Boraalko wada uu ku guray maalmada ee maanta barta uu ku leeyahay Twitter-ka ee gaarka ee garamada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Aswan ayaa waxa uu kaga hadlay isla markaasina uu kaga sheekay xiriirka soo jireenka u dhaxeeya Soomaalida iyo sidoo kale garamada midoobay iyo caawimaadka kala duwan ee dhulka Soomaalidu ka geysatay garamada midoobay. Waxa uu sheegay Ambassador James Aswan in garamada midoobay ay 57 jirsatay sanadkan 2020-ka. Waxa uu sheegay Soomaaliya ay ahayd xubin ku faanta xubinnimadeeda ka tirsan garamada midoobay muddo 6 sano ah, isla markaasina ay garamada midoobay laga abuuray dambaskii burburkii ka dhashay dagaalkii 2aad ee adduunka, iyadoona ujeedadu ay ahayd in la isu keeno ummadda iyo dadyoga si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga sareena loogu qaado nolosha dadka meel kasta oo ay ku nool yihiin. Maanta garamada midoobay waxa ay leedahay dhinacyo badan, waa mabaadii iyo sidoo kale ballanqaadyo lagu maamulo xiriir ka dhexeeya dowladaha, laguna ilaaliyo xuquuqda dadka meel kasta oo ay joogaan, iyadoona loo marayo axdiga garamada midoobay ee baaga caalamiga iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha iyo heshiisyada iyo sidoo kale ballanqaadyada ka dhexeeya wadamada iyo beesha caalamka. Waa kooxo caalami ah oo ka kooban howlgallada iyo hay-adaha sadowga horumarinta barnaamijka garamada midoobay oo si deegsinim leh u taageera deeqbixiyeyaasha ka howlgala wadamada caalamka, taasi oo dowladda ka caawisa inay gaarsiiyaan gargaarka bini'aadamnimo, waxbarashaha, gabdirka, cuntada, horumarka bulshada iyo sidoo kale sidii sare loogu qaadilaa maamulka iyo faa'iidooyinka nabadgelyada. Ugu dambeyntii waxa uu sidoo kale qoraalkan uu soo qoray Ambassador James Aswan uu ku sheegay in urura ka kooban 193 xubnood oo dowlado gobolnimo leh, isla markaasina madax bannaan oo iyaguna maray golaha loo dhan yahay ee golaha ammaanka, isla markaasina golayaasha kale ee garamada midoobay ka midi ay go'aansadeen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada iyo amniga, horumarka iyo arrimo kale oo badan oo mudnaan leh, iyaguna matalaya beesha caalamka, isla markaasina ay ka mid tahay mabaadida lagu aasaasay garamada midoobay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya sidoo kale meelo kaleba hay-adda garamada midoobay sida ururada caafimaadka adduunka, barnaamijka cuntada adduunka iyo sidoo kale sanduuqa caruurta ee garamada midoobay iyo barnaamijka horumarinta garamada midoobay ay ka caawiyaan malaayiin dad ah maalin kasta oo ku nool dhulka Soomaalida iyo sidoo kale daafaca caalamka. Waxayna la shaqeysaa dowladaha sida dadka loo siiyo fursado ay ku helaan cunno hoy iyo sidoo kale goobo caafimaad. Garamada midoobay waa mid ku suntay sidii loo horumar lahaa bulshooyinka ay la soo dirsaan colaadaha iyo sidoo kale xasilooni darradu. Ambassador James Aswan sidoo kale qoraalkan uu maanta ku daabacay bartiisa Twitter-ka iyo waxa uu si xeel dheer uga warramay mabaadida xeesha dheer ee garamada midoobay ku suntantahay, isla markaasina faa'iidada u leh dhulka Soomaalidu ay degto, isagoona uu sheegay in daryeel caafimaad iyo mid waxbarashaba ay garamada midoobay ka taageerto abuurista shuruucda dhulka Soomaalida, sidoo kalena xeerarka caalamiga ah waxa ay ka caawisaa kahortaga iyo xalinta colaadaha, waxayna dhistaa nabadda, waxayna kobcisaa dib u heshiisiinta, waxayna dowladaha siisaa taageero wax ku ool ah oo ku saabsan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii dowladdu iyo sidoo kale mabaadii kala dambeyneed oo ku suntan hoggaamin ay uga dhismi lahaayeen deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka kala duwan ee beesha caalamku, laga bilaabo dagaalkii musuqa iyo sidoo kale awoodsiinta ee dadka naafada ee ka dhashay dhulka Soomaalida kadib burburkii dagaalkii 2aad ee adduunka iyo sidoo kale waqtigii gumaystaha. Waxay qaramada midoobay awood xoog la siisay dhulka ay Soomaalidu degto, iyadoona ay qayb ka noqotay dowladda haatan ka jira dhulka Soomaalida. Waa siduu qoraalkani ku yidhi, Soomaaliya iyo qaramada midoobay waxay leeyihiin heshiis dheer oo soo jireen ah muddo 10 sano ah, markii qaramada midoobay dadka Soomaalida ku garab istaagtay dhismaha dalkooda iyo sidoo kale wadadii madax bannaanida ee sanadkii 1960-kii iyo sanadihii ka dambeeyey. Bahda qaramada midoobay waxay Soomaalida kala shaqeynaysay dhinacyo badan oo leh waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta bulshada, amniga iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa colaadaha ka abuurma beelaha adega dhulka Soomaalida, laga bilaabo shaqada bini'aadamnimo iyo sidoo kale horumarinta taageerada siyaasadeed iyo nabadeynta waqti xaadirkani. Marka laga tago howlgalka kaalmada garamada midoobay ee Soomaaliya ENSOM iyo xafiiska taageerada garamada midoobay ee Soomaaliya UNOSOS, waxaa jira 72 hay'adood oo sanduuqa barnaamijka garamada midoobay ka taageera dadaalka iyo sidoo kale wadada nabadgelyada iyo xasiloonida ee Soomaaliya raadinayso muddada ku dhow 40 sano, iyadoo ay sanadkani 2020-ka bisha Sebtembar ay u dabaaldegayso sanad guuridii 57-aad hay-adda garamada midoobay. Haddana waxay eegaysaa doonaysaana inay dadka adduunka ka maqasho mustaqbalkooda iyo sidoo kale sidii ay u wada gaban lahaayeen wadajir iyo sidoo kale xasilooni abuuris isku tas
dhalashada oo ka soo ifbaxda wadamada beesha caalamka isla markaasina loo baabin lahaa oradaha ka jira wadamada qaar hindisaha loo yaqaan oo garmada midoobay 75 jirka hindisahan oo loo goosan doono garmada midoobay muddo 75 sano ay jirtay waxa ku saabsan yahay wada hadalada garmada midoobay rabto inay ka dhageysato wadamada ay oladuhu ka jiraan waxay ka baray waxna ay ka barato iyadoo la shaqeynaysa dadka iyo deegaanada ku badan ee kala duwanaanshaha suurtagalka ah waxaanu dadka weydiinaynaa meel kasto ay joogaan inay ku soo wirtaan sheekada ka dhalan karta asaaska iyo sidoo kale ajendaha abuurista garmada midoobay taasoo ay soo bandhigi doonaan fikrada waxna lagaga gaban doono caqabadaha tan hortaagan horumarinta bulshada caalamka iyo sidoo kale garmada midoobay ka tirsan ee aan ilaa hadda una gooda la arkin waxaa lagama maarmaan ah in dadka Soomaalida lagu diro hawshan dhageysiga isla markaana Soomaalidu ay ka mid noqdaan dadka sida weyn loogu soo hiro dhageysiga caqabadaha iyo sidoo kale dacwadaha ka dhanka garmada midoobay taasi oo ku eeg si loo helo aragtidooda iyo sidoo kale rajadooda baahda garmada midoobay ee ku sugan Soomaaliya waxay gabanayaan wada hadallo khadka internetka oo si toos ah loogu tabinayo September kadib sanadgu xuska sanad guurada lagu dabaaldegay 17 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dib u taagida garmada midoobay oo la yeelanayo xubno ka tirsan gudida matala gudida matalinta dhalinyarada garmada midoobay ee Soomaaliya si loo dejiyo dood aragtiyo looga helo isla markaana Soomaalidu ay ku marti qaadayaan in lala wadaago aragtidooda iyo mabaadiida ku aadan garmada midoobay ee arrinta xasiloonida Soomaaliya jawaabihiinu waa kuwo noqon doona isla markaana gacan ka geysan doona in la wargeliyo arrimaha mudnaanta leh ee adduunka ka jira hadda iyo sidoo kale mustaqbalkaba wada hadalkani waa mid si gaar ah waqtigiisa ku imanaya waana mid ku haboon iyadoo dowladda federaalka iyo sidoo kale baahda garmada midoobay ee Soomaaliya ay qeexayaan arrimaha hortaginta leh ee hawlaha hay'adaha adduunka ee dalalka 5 dal ee awoodda ku leh garmada midoobay sanadka soo socda iyadoo ay qayb ka noqon doonaan haweenka iskaashiga 2022 iyo 2025 isla markaana Soomaaliya la doonayo inay qayb ka noqoto wadamada sida gaarka garmada midoobay u daneeya isla markaana fiir gaar ah ku yeeshaan wadamada beesha caalamku sidaasna waxa ku dhan qoraalkani uu bartiisa Twitter-ka maanta ku daabacay ergeyga gaarka garmada midoobay u fadhiya Soomaaliya ambassador James Sasuwan uu kaga hadlayay isla markaana uu ku shaaciyay sanad guurada 77-aad ee ka soo wareegtay xilligii dibadda lagu taagay garmada midoobay iyo sidoo kale wadaadiidii ka soo qayb qaadatay dhisidda deegaanada Soomaalidu ay degto garmada midoobay iyo sidoo kale ajendaha xuska sanadkan sanad guurada 77-aad ee garmada midoobay loo aad dhigi doono mabaadiida ay xambaarsan tahay oo ku eeg in dhulka Soomaalida iyo sidoo kale dhulka ay ka jiraan colaaduhu gaga dhigaysto caqabadaha tan hortaagan iyo sidoo kale sidii xal loogu abuuri lahaa koortaga caladaha ka jira bisha September horaanteeda ay dhici doonta sanadgu xuska sanad guuradu isla markaas iyadoo la gudageli doono dhageysiga dacwadaha iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa wadamada ay hadhayeen colaaduhu taasi uu ergiga Soomaaliya u fadhiya garamada midoobay ambassador James Sasuwan uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto wadamada sida gaarka loogu soo casuumo isla markaasina lagu dhageysto caqabadahooda iyo sidoo kale dacwadahooda kusoo dhawow sarifnihii sarifayaasha geeru mana ka sanjiya adigoon surbacaadin ama aan sare joogsan ama suuqaba aadin haddii aad sarif doonto sanacadii u dambeysay geer baa ku sahlay maanta haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 93-20243 anama labaad kugu cesho 320431 ama 93-20243 waa aad ii dahabka ka sarifanayso sarifnihii sarifayaasha geeru mana ka sanjiya